بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وديال من البو عالم كاد كجوكتان كنا سو دوادا وركا سومالي كيبل ويدين كاغا يبانا يا استوديوها مغالا دا نيروبي وحانا حيلي غانو ديارا نيغو عبدالله احمد علي قدو بدات كو داون دون تان كو دو قدو دور كرونا وحا كاميدا وحادي بدا عوكو يميد شركي عريمها دور شدا ايمان تلفيليين مغالا دا مقدشا وكاقب سومو dhinaha maamulka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxaana ka hadlay shirka arimaha doorashooyinka ee la filayo in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo dhinaha Somaliland oo khudbad ka jeedinayay shirka golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay doorashada iyo sida amaan ahaan ay ugu diyaar garoobeen taliska booliska ee degmada Jowhar ayaa waxa ay soo bandhigeen hub iyo maleeshiyaad shalay weeraray magalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa goor dhow warka ku daawan doontaan ayuu diyaar garoobay balse ku soo dhawaada madaradeega bulshada shirki arimaha doorashooyinka ee maanta la filayay in magalada Muqdisho uu ka qabsoomo ayaa dib u dhac uu ku yimid warkan waxa faahfaahinaya wariyaha magalada Muqdisho ee nooga soo warrama Saleeban Haaji Axmed Raage qamisti maanta oo ku beegneed 20ka bisha May ayaa la filayay in la ambaqaado shirka arimaha doorashooyinka ee u dhaxaya dawladda federaalka iyo dawladda gobolada shirkaas oo casuumaadiisa uu fidiyay wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble Wasaar Roble oo horantii bisha May lagu wareejiyay mas'uuliyadda doorashooyinka iyo amniga ayaa xilliga waxa uu casuumaad u fidiyay madaxda dawladda gobolada in shirkan ay ka qayb galaan maanta 20ka bisha May ayaa la filayay in shirkaasi lagu gudagalaysa ahaatay waxay u muuqataa in dib u dhac uu ku yimid shirkaasi xilligi loo madlanaa in la daahfuro dib u dhacaas waxaa muujinaya in madaxda dawlad goboladu maanta ay bilaabeen in Muqdisho ay soo gaaraan isla markaana ay soo gaareen magaalada Muqdisho madaxweynayaasha Jubaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan sidoo kale Muqdisho ay yimaadaan madaxweynayaasha Puntland iyo Hirshabeelle waxaana u muuqataa mas'uuliyiinta weli ka maqan Muqdisho iyo xubnahan kale ee maanta oo shirki loo madlanaa yimid intaasi ay sababtay dib u dhac ku yimid shirkaasi inkastoo afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macallin uu sheegay in sida balantu ay tahay maanta 20ka bisha May shirkaasi uu daahfurmayo asa ahaatee waxay u muuqataa in shirkaasi dib u dhac uu ku yimid xilligii loo madlanaa in shirkaasi la qabto dhinacyada maanta Muqdisho soo gaaray ee Jubaland iyo Koonfur Galbeed waxay sheegeen inay ka qayb galayaan shirkaas casuumaadiisa uu fidiyay wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble xukuumaddu waxay sheegtay inay ka go'an tahay in ay daadiso shirkaas isla markaana qorshaha xukuumaddu u yahay in dalka la gaarsiiyo doorashooyin ay dhinacyada siyaasadda wada ogol yihiin wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble oo rajo wanaagsan ka muujiyay shirkaasi golaha wadashiga qaranka ayaa waxa uu sheegay inuu rajaynayo in shirkaasi uu guulo ku soo dhamaado dhowr qodob ayuu dul istaagay wasaaraha oo aragtidiisa shirkaasi soo bandhigay waxa uu yiri waxaanu diyaar garownay shirka golaha wadashiga qaranka ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka waxaan filayaa in si habsami leh noogu furmo shirkaasi guulo noogu soo dhamaado si uu dalku u aado buu yiri doorashooyin daahfuran oo heshiis lagu wada yahay waxaa iga go'an fududeynta wax kasta oo horseedi kara in shirkani u guuleysto siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahadcelinayaa buu yiri taageeradooda dadaalada aan wadno waxaana ka codsanayaa garab istaag marka la eego dhinacyada siyaasadda ee mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa aad ugu dhibsugaya shirkani oo markii shirarkii ka horeeyay ay soo fashilmeen hase ahaatee hadda rajadu waxa la leeyahay waxaan aad ugu kalsoonahay in shirkan wax meel dhal ah ay ka soo baxaan marka la eego mas'uuliyadda doorasho ee imika loo dhiibay wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble Saleeban Xaaji Axmed Raage Soomaali Cable Muqdisho madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxa uuna ka hadlay shirka arimaha doorashooyinka ee la filayay in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo warkan waxa faahfaahinaysa wariyaha magaalada Muqdisho ee nooga soo waranta Suad Cabdicaziz Daahir garoonka caalamiga ah ee Dancada International waxaa ku sugan mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira labada golaha ee baarlamaanka Soomaaliya wasiirro iyo bulshada qaybeeda kala duwan kuwaas oo halkan u yimid inay soo dhaweeyaan madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe madaxweynaha ayaa qolkii ay soo dhigatay diyaaraddii watay waxa uu mid mid u gacan qaaday mas'uuliyiintii shacabka kala duwanaa ee halkan ku soo dhaweeyay intaasi kadib madaxweynaha ayaa loo gelbiyey qaybta VIP-da ee Cabda International Airport taasi oo halkaasi kula hadlay warbaahinta waxaana warbaahinta la hadlay wasiirka amniga Xasan Sildubey anigoo wakiilka ah wasiirada iyo xildhibaanada iyo senatarada iyo siyaasiyiinta guud ee halkan fadhiya akhyaarta kale oo ku socon
برای منستر کوتلوین که اونسوسیو آنها اقدامی این انسورد و این مذاحد ایمانیه. و حاش شرف نه اوین شرف وین نه این انسورد و این مذاح وین احمد شیخ محمد اسلام. آرنتی آدی آدو فرح سن نه سید لوسورد وی الله قصو قیب جلای انت اسوا حلقانتی آرنتی وقتی آدک نشود گلیسی آدی عکر تعتامه یا لبدن یا ولی سبب الله سوا کلمه نه آدان و مهدنی نه هرکستویی هم ب. شرف نه تامد حوالی نه تی مادو وحنا لول کاری و بعد کتیم لول کاری بعدی می‌دهی سود دو مرکله ورک اینام بدهی مره و اصلا کسی سود دوینا وحنا مرکله اومه علینا این الله انت کسوا قیب کشی انت نلجوکت یا انت دیده جرت انت با مدت سومالیه نه وحنا و فرحده وحنا گل قیب جله یان هوش نه بلابانه ایسا آن رجینی نه انشالله اینو گل نگو دماد سود دو مدت حنا تقولان احمد محمد اسلام دوبي ايا سدو كلا كما هاد عليي سو دوينت قرخ البدن لو سلمي انا هويران مهاد عليي وزيرك صاحبكي يا صاحباتك الا وزيرك حلوانده لبد عقل سياسيين تكلي دمان برباره غاشامن برشده كلا ري مقدس اي انت نسو دويسيبا وحان اوغ مهاد عليي لي انا غوري نغي يمانيني الى هدلنا سو دويان وحان ربا ان ابشر سودوين تناس إن شاء الله لو خسارة دونا هالك شيء مهم كأوحية هاي حالا ده عن كتير رأينا كبحنا نبل لجارو حصلون اللي هلا تجار إن شاء الله هلا وحنا قادنا إنه قطبلنا كتلنا ودن كان يوانا جيس يهرمر كيس حصلون ديسة وانقرنا إنه وحنا صابر راي وانقرنا إنه وحنا جهر راي وانقرنا إنه واحد عواح وكاني كرنا تاينا اليد ولا كشنا قفوا لي وقفك كلا ظنوا بالمؤمن خير قفوا لي وقفك وناك هم ملايو خير كم ملايستو وناك عن سفلنا انت هسان ورانا ايضانا وانو مهد علي هدتك برنانك تشوغي انو سودو ويي انتي سوابا وشي انتي كسو قيم كشاغ وبالله توفق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته xildhibaano iyo masuuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay soo dhaweynta Axmed Mudobe ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxaan ka rajaynaynaa Soomaali inay ku heshiiso qalqalkii amni ee dalkan ka dhacay midkan ugu badbaadi lahaa inuu noqdo Soomaali ay gacmaha isqabsato doorasho lagu aaday Ilaahay idimkiis extension male shirkan dib u dhac male Soomaali way heshiinaysaa Ilaahay idimkiis bacda waxa sugeynaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam xaqadooda oo madaxweynaha Jubaland insha Allah taala waxa meesha u taaganahay waa soo dhaweyntiisa madaxweyne soo dhawow waa leenahay waa hoggaamiyaha badbaadada qaran ragii uu soo dadaalay dalkan inuu dib looga celiyo extensionka boqolaalka shacab ee reer Muqdisho waxa uu taagan yahay inay isaga soo dhaweeyaan hadda madaxweynaha iyo qofkiisa soo dhawow waa leenahay shaqsi kasta oo nira soo dhaweeyayna waan u mahadcelinayaa waxaan qorax u taaganahay inaan soo dhaweeyno madaxweynaha walaalba uu soo dhaweeyay inaan ka qaybqaadano arrintan insha Allah taala xaaladda ee dadka ee soo dhaweeyay ku xallin karo dalkan iyo dowladda aad u dhaqaaqdo dadkan oo dhan waxay u taagan yihiin soo dhaweynta madaxweynaha dadkan waa dadkii magaaladan Muqdisho deganaa ee ku noolaa ee dadka deegaanka ahaa waxay u diyaarsan yihiin inay soo dhaweeyaan madaxweynaha inay soo dhaweeyaan dadku waxay rabaan doorasho xor oo xalaal inay galaan ayay rabaan Saal Cabdi Zahir telefishka Somali Cable garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliland oo khudbad ka jeedinayay shirka golaha wasiirada ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay doorashada iyo sida amaan ahaan ay ugu diyaar garoobeen warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faisal FIFA madaxweyne Biixi waxa uu sidaasi saaka ka sheegay xilli uu shirku doominayay shirka golaha wasiirada ee Khamiis leh ee Soomaaliland waxaanu tilmaamay in ka xukuumadaha dhinacyada amaanka iyo sidoo kale dhaqaalaha ay door weyn ka qaateen diyaar garowga doorashooyinka ilaa hadda inta laga gaaray doorashadan ay ka go'antay inay si anba qaadaan maanta ajendeenu wuxuu ahaa doorashada iyo xil khasaaran golaha wasiirada iyo xukuumadda waxay moognahay sida wasaaradii ay Xuseen Said naga warbixiyeen ee amniga iyo maaliyaduba in xukuumad ahaan doorashada wixii loo qorsheeyey dhammaantood ay diyaar yihiin kulada amnigu waxay noo warabeen in ay u baahan tahay doorashadan oo ka culuskuu horaa laba jeer oo ay tahay laba isku sidkan oo saduuqisan meeshii saduuq u yaraba laba saduuq la geeyay in kharashkii iyo ciidamada security-ga iyo maamulkii ay laba laabmeen marka doorashooyinka hore loo eego
waxa la hawlgeliyay 12,000 oo askari oo ciidan oo sirkaal iyo askari ah si 2,800 oo goobood dhaladooda loo soo. Intaa waxaa dheer ciidamadii kale oo heega ku jira oo xuduudaha dhammaantood xiray. Yacni waa qorshe aad iyo aad inoogu culus lahaa. Wasaaradda maaliyaddu waxay noo xaqiijisay waxaa la yixin logistikada looga baahnaa iyo miisaaniyad komishanka iyo howlaha dhaqaaqaya inay fuliyeen oo ay ciidamada u dheer tahay intaa in ka badan 2 jeer oo 20,000 oo shaqaale ah oo maamulaya doorashooyinka iyo 2,800 ee goobood. Goob kasta 2,800 oo goobood mid walba waxaa tagaya 12 qof oo ka shaqeynaya oo baahan in la mobilaskareen oo dhaqaajiyo. Waa ilaahay mahadi qaran ahaan inu hawshaasi inoo hirgashay oo maanta diyaar ku yihiin. Waxaa intaa noo raacaya doorashooyinku hab iyo sharcigu ayaa qaxaysa loo galaya. Shaqaalaha dowladdu hadduu ciidan yahay iyo hadduu shaqaalaha dowladda siyaasadda uu ka reebay oo shaqaale waa u dhex shaqadii qaranku wadaa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa magaalada Beledweyne waxa uu ka furay shir lagu wada hadalsiinayo 2 beelo walaala oo dagaal uu ku dhex maray magaalada Beledweyne. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inaga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil. Kulankan oo saacado badan qaata ayaa waxa lagu wada hadalsiinayay wacgarad ku abtirsada 2 beelood oo ku dagaalamay deegaanada dhaca galbeedka waqooyiga magaalada Beledweyne. Shirka waxaa daa furay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeet Cismaan, gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaj Sheikh Isaaq, wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan iyo wasiir ka tirsan 2 gobol ee maamul goboleedka Hirshabeelle iyo mas'uuliyiin kala duwan. Qaar ka mid ah nabadoonada 2 beelood ayaa waxa ay sheegeen inay qaateen nabadda islamarkaana xabada ay jooji doonaan. Ani waxaan ahay Cabdi Maxamed Magan, nabadoon Cabdi Maxamed Magan oo beesha Makana ah. Aad waxaan u jecelahay walaalaha noo yimid inaynu raalli geliyaan nabadgelyo noogu baaqay inaan raalli ka nahay nabadgelyada ay noo keeneen waa qaadanay oo maxaan kurahay xabad joojinta ahayd tii ayada ahayd saad u keenteen oo loo qaatay haddana waa ugu baaqaynaa xabad joojinta ayada ahayd xabada tan gacanta kaliix laga rida ma aha miidigay soo maraysaa afkay soo maraysaa meelaha kaletay soo maraysaa xabad joojintii adinka aad keenteen dhanka jijeela insha allaahu ilaahay idinkiis hadday gacan ahayd haddii afka laga hadlay oo nabadoon ma kalna ah haddiin ma kalna nahay waa qaadanay xabad joojintaas nabadaas ilaahay khayr ka siiyo. Inta markaan ka gudbo anigoo ah magacayga Cabdi Sheekh Faarax ama nabadoon Cabdi Sheekh Faarax kuna hadlay afka beesha jeele waxaan ballan qaadaynaa waxa allaale wixii dhacay shaydaan bay ka ahaadeen. Ilaahay waxaan ka baryay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeet Cismaan ayaa ka maamul ahaan soo dhaweeyay xabad joojinta. Nin ragii waa ninka markay baahashu god ku dhacdo ka soo saara. Maanta nin ragay u baahantaa baahashu. Odayaalay wax garadow odayaasheeniyow maanta waxay u baahan tahay nin raga. Maanta waxay u baahan tahay tanasul. Maanta waxay u baahan tahay bulsho horumarsan aan u baahanahay meesha aan maanta joogno uma baahno. Maantana ma horumarsanin. Xilligii yacni maanta meesha aan joogno iyo waxaana hoos yaalla meesha aan rabnay in wax uu hore wax uu yagleelmaan oo wax uu tilaabo aan qaadno in maanta si sabab darro ah wiilal gadgaduudan oo kuweynaas ay isugu dhammaadaan wax aad looga naxawaa. Gudoomiye ku-xigeenka waad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaj Sheikh Isaaq oo kaalin weyn ka qaatay sidii lagu hadalsiinahay 2 beelood ayaa soo dhaweeyay xabad joojinta wuxuuna 2 dhinac ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu noo suurageliyay in goobtan aad u jeedaan ay 2 beelood ee walaalaha ah xigtada ee xigaalaha ahaa maalmahan shaydaanku uu ka adeegtay ee magaalada Beledweyne gudaheeda ay dagaaladii ayaan darada ahay ku dhex marayeen in maanta ay noo suura gashay wadahadal saaki bilowday in
أي لبدي بيلود با اسكو وافقين إن محو هاي حبدنا أي جوجيان وذا هذا الذي يدبوه شيسين تنا أي قاتان أنا جدبان قابك إخو وذا هذا الهايان وحيد دعاء كجو وذا هذا الهايان أي قاتين هدو إلى يرى هذا مرة بأنه ورب بدن كده آدي هذا نقوم هدعلنا يا أضياش الدقنك لبدي بيلود وذا هذا لك دب ما أنت قاتي محو هاي حبد جوجين iyo furihi looga tala galay wada hadalka qaatay oo ehelkoodina nabad ugu baaqayo aad ayaan u soo dhaweynayaa wixii dambe oo barnaamijkaas wada hadalada ay xabad joojintaas ka dambeeyana haduu Ilaahay iraado inay sii wadaan oo dhameystiraan wixii xalka lagu gaari lahaa aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa runtii waxaan u maleynayaa wafdigii anaga naga soo horeeyay anagaba inaanan u kala harsanin sidii walaalahaas loo dhaxdhigi lahaa nabad iyo muxuu ay loo dhaxdhigi lahaa wixii dhacayna looga wada hadli lahaa maxamed abdul samad kibo tv baladu sharxiinta kala ah guruuje iyo juxa ayaa kormeer waxa ay ku mareen in ka badan 40 tuulo oo ay ku sugan yihiin taageerayaashooda warkan waxa ay noo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibrahim iyadoo xilligan maalmo kooban ay ka hartantay qabsoomidda doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo wakiilada Soomaaliland ayaa waxa socdaal qaatay muddo 4 cisha ku galay bixiyay musharxiinta Axmed Yuusuf Nuur Guruuje oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Murudi Jeex iyo Axmed Yunis Aadan Juxa oo tartamaya golaha deegaanka ee degmada Hargeysa socdaalkan oo ay ku heelinayaan uqaal salaadiin ganacsato dhalinyaro ayaa ku galay bixiyeen in ku dhow 40 deegan oo ka tirsan degmooyinka Sabowanaag iyo Cadaaley deegaanadaas oo ay mid u marayeen ayaa dadka deegaankaas ay ku qaabileen waftigan soo dhawayn ballaaran aanay deegaanka qoryaale ama Axmed Buur anigoo gudoomiyaha deegaanka waxaan u ballan qaadayaa waftiga inaan la qaadanay oo aan yacni codkayagu meel kale aan marahaynin insha Allah Ilaahay waxaan uga baryayaa inay ku soo baxa ee dalka iyo dadka iyo diinta inta la wuxuu tiran noqdaan kaam Umar ku ballan qaaday uu nidar ku galay inaan codkiisa baajin gaal amba taageerayaasha labada xildhibaan ee isku lifaaqan ee maanta halkan maraya Yuusuf Axmed Yuusuf Nuur iyo xildhibaan Axmed Yunis Aadan marka aan ku soo dhaweeyo hadalka aan soo ku soo dhaweeyo labada xildhibaan waxaanu leenahay codka naga doonaysan beesha iyo reeraha iyo deegaanka waanu dhisirin geeste kale uqaal iyo salaadiin ganacsato oo safarka qayb ka ah ayaa bulshada ku baaqay in codkooda siiyaan murashaxiinta ee maalinta loo caymay qabsoomidda doorashada oo maalmo kooban ay ka harsantahay erabo labaafle sidii horeba lagu mahadnaqay waa baan ku mahadnaqayna waxay noo ballana labada aynan aynu wadno inaan codka siinaa soo ballaynoobaha soo ballay noobaha bariya labadeena inaan in Ilaahay guul iyo farxad inoogu soo saaro Axmed Yuusuf Nuur iyo Axmed Yunis Aadan labada nin in Cabdulla Isxaaq ama Cabdulla weynhii laga yiraahdo halkan inay soo saaraan waa arin Isxaaq iskoogi codka dadka reerka muxuu ahaa tolka wada socda halka doonaan baa joogaanay wuxuu iskoogi yahay saxaqri labadaani soo saaraan la fududaysto oo qofku fududaysto inuu cod ka bixi waayo oo dagaal bay u baahan tahay dalaweyn bay u baahan tahay muddo dheer kayuunaad ku jirtaa u baahan tahay inaad ku gaajootaa suurtagala ha la codeeyo cabsiyaahiguma jirto cabsiyaa marka rugta ka hadlayo cabsiyaahiguma jirto Cabdulla Isxaaq oo Maxamed Ismaaciil oo kaliya ka maqan yahay inay labadii soo saari karo cabsidaas iguma jirto Cabdulla Isxaaq la yiraahdo meel sabeeshi Cabdulla Isxaaq la fadhin bay dooratay oo isku raacday wada waa kuwan labadii kale la way imanayaan waxa la laga rabaa haddii uu Cabdulla Isxaaq lay inay waa fartaan soo saaro waxaan nagu soconaa afartaan ee isku sidkan ee labada gees isugu lamaayihiin iyo war halkaan uu ka qabnaa haydii ka muuqdo ha soo baxo labada nin naga soo saara aadna waxaan idinka mahadcelinayaa sida noola qaadatay midnimada reerka
أنا تناسلنا إلى مر لبعض نرتع قرط لبعض مشرح هذه أدنى مر لبعض يدك ما هذا عليا أنا صورنا إسرائيلي وحنوم يدوبينا ونكون علوينا ونحكون اللهني ونسكون راعني إذا نكون صار لبعض حلوان أواه نكون صار ذهان يحكم ذهان وحنو جيد قابن يجيد دربو فلنا سيدي سنة بتجليه هوشين وأي نود علاهيد أوه دورشوا حر يا حلالا وأنو ربنا إني كوبي صدق كمي السنة كنا ينور عدو إن شاء الله تعالى. لبلا إنا ده ظهور فديا ما أنت إنا ينعد كسيلنه أو إنه سكوا جانه أيه إنه بلانا سلام كارنا. وقدمت مرشحين تايدن كودوغو محنة قيسو دوين تبالعنا ايكو قابلين بلشوين كاكلا دوين ايكو نول ديگانة دا سي يغو غو باقين عود كودو سيان مارين تطورشة دا ايه مالون قوينو هايسانا والا بيوتوبان ساعدود والليح إلا الليح داقال كينو قلينا رساستينو هايسانا واا كارد كايسان رير بالي احمدو واعن فلايا تولو ينكينا تولو الله فرديو بالي احمد كوحد بذنين على ايشرين واحينو مارينا حلي قبا قبا او اينو تاغن حلقي فوت كل بحين ايهو وحانو ذلان علامتا هيك واهيسان لمبرد ايدي واهيسان دورشد واد دقال وار اذن نغا خسارة تاغو ماهي نيرني وولو مواحد علامتا نسا انو هبسدا انو هبسدا انو مير دايا تولا تولا انو حساب تمينا قف قف انو حساب تمينا رير رير با انو حساب تمينا انت رير ايهو قول كوادا چرتا تاسي واتا طلبات انو نحل كواحنو كبالان غاضينا فريتا هذا النصوص أرتانينا نذن نوايدونم. سيدنا نوصل دويسين، يا على ما هقولون نوصل دويسين، يا مشحرة نوصل دويسين، عاد كنا نصيّو. أنا كلا ربنا يسوق على راعي. أنا بقول بحسب يا مرك عاد كنا خطرت. إنت وين إنت أنا وين مجرسية؟ ما تعلى من دول إسقاطة. إن بيروان لقد وهذا الدولية. مين ولا بوح يتعش إلا من الله مريو. حتى ما أنت شقي ويدان. عاد كين الصبح وياه. عبد الرحمن إبراهيم تلفزيون كسومالي كيبل هرجيزة. مدعوينها مامو القبلات كفرق البلد الصومالية هو سو قارئ مقالة مقدشة يا وحى وشجعي إن مقالة مقدشة ويميت عزومة دي رئيس الوزراء الرب له صادري وركان وحى مقالة مقدشة كصادري وريها يجا عبد الرحيم حسين عين لاوي. مدحوينها دولة قبلات كفرق البلد الصومالية عبد العزيز حسن محمد لفت قارئ. أي مانت واحد سوين قرن كديار ذها آدم عبد الله مجرد مقدس أوسر ويجي وزير كتسن حكومة الصومالية حلبانة كتسن لبذا أقل دولة حلبانة كافر قربات يمسولين كلا مدحوين لفت قرن أي مجرد مقدس أوي مسيد دور وين أوقع ذن لها شركة وتشجع قرن أريمه دور شوين كا مدحوينها أي سنة قاضي دمانت كي كسر ويجي قرن كديار ذها وزير كأمن جا حسن حندبي أي شيء جاي مدحوين اللفت قرن ودورنا ودورنا ما كقعت شرر كي هراء دور شد اللوجة هاللي وعشية إن كنا إيرجين يعني إنه دور كي سقاطه وح شرفنا عينا سود وينه مدحوين عبد العزيز محمد حسن لفت قرن أورنتي مانتا سود وين تيس أي موجسي إنه يكون فرق البيت هامل سو ماله ورنا كو إدش هاي مركا أركي كلا رده كلا دوان وفرح بدن أو ماشي سوي ميت مركا مدحوين لفت قرن وحوها dadkii nabadda ka soo qayb qaatay intii ay socdeen howlaha nabaddu oo isku kala dibqaadka iyo wax si muuqata iyo si aan muuqan iyo si la ogaa si la moogaaba uga shaqeynayay in ummada Soomaaliyeed ay isku afgarato danaheeda isku afgarato oo aan ognaa wax badan inuu u kala dibqaaday oo una yahay qofkii ku mudnaa runtii u kala dibqaadi lahaa marka sharaf ay noo tahay imaashiisu maanta waxa marka asaga iyo مدحت کلا ایمانی است. اوتی می‌داریم ما شرکنه. آدی آدم او فرح سنا این سن نبود نوگی مادین. مدحونا کافر قلبان مدن عبد عزیز حسن محمد لفت قرن. ایا کم هد علی سلوئنت لوسمیه سگون شیعی و حمل نکسن و رجاین یو. اینو کسب با شرک کلاها و دتشیگ قرن ایاریم ها دور شده. مرکو گوهر رئیس. وعن روایت ام هد علیو. داد کی سید قرحت بندی نوسر دویی. و گوهر ریان گودی. سود وینت مذاحد دولت جوبلدیه دا و حل ساری رئیس الوزاره ایو داد تکله و حلبانه دا ای سنتره دا ایو مسئولین تکله رکن فرگل باد ایو سومالیه دادن و آن صاحب هرنا این
هذا نفتر كيدنا عن صاحبنا هاي وأيضا إسحلقام إني فرحدة ودي كل سوري ودي سود وينتو ذا إن تسان أيضا آدي آدي أم حسينين وحنقول نمت شركي وحنكون نمت إنفيتيشن كي رئيس الوزراء حكومة الفدرال الصومالي ونصو دري ولغو هذا اللي أرميه دور شوينك سيدي لورد ما يستري لها هشي سيدي هوري لوسو قلي ولورد غنجلين لها 17 سبتمبر يو 16 فبراير سيقود غنجلين لها ين هورينا لوغو سعان لها دل كان او دور شو قلين لها ومدى صوماليين لو كرسوني قلين لها دور شا ايكو كرسون تاي لو قوان لها ما انمت ان شاء الله تعالى dadaaladii badnaa oo la soo suubiyay iyo inta kale hartay inaan dhameystirnana waan u joognaa oo waa muhiim nin kasta oo Soomaali ah oo ka qayb qaatay waa uga mahadcelinaynaa dadaaladaas hadana waxaan jecelnahay haddii Ilaahay raaho in sida ugu fiican oo ugu wanaagsan oo ay naga sugaayaan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiinta Soomaaliyeedba inay naga soo bixi doonto insha Allah shirkana loo wada dhamaan doono waan rabaa nin walba Soomaali ah mas'uuliyadda ka saaran nabadda iyo isu soo dhaweynta iyo horumarka Soomaaliya inuu mas'uuliyadiisa ka qaato qof kasto Soomaali oo muwaadin ah xilba ka saaran Cabdirahiin Aylawe Somali Cable Muqdisho ehelada gabar la sheegay in magaalada Muqdisho ay isku dishay ayaa beeniyay in gabadhooda ay is dishay warbixinta warkan waxaa ka diyaariyay oo magaalada Muqdisho inoo soo diray wariyahayaga Abdullah Yariiso Allahu naxriistay Rumaan Cabdi Qadir ayaa dhimashadeeda waxaa ka soo baxay warar kala duwan iyadoo markii hore la sheegay in iyadu muuqaal TikTok iska duubayso ay isku fakisay xabad balse arintaasii waxaa beeniyay ehelada marxuumada oo sheegay in gabadha aysan isdilin balse la dilay isla markaana gadaal laga soo toogtay waa sida ay hadalku u dhigeen waxaan ahay gabadha waalidkeeda oo ayeydeedaan ahay hooyada dhashan waalid u ahay gabadha gabar yar waayo oo wali aan qaan gaar ahayn in oo social media kala dhex wareejiyo oo la yiraahdo gabadhaas ayada isdishay ayadoo TikTok iska duubaysa aad iyo aad uga xunahay waxa qiirada nagliyay oo maanta saacadan gabadheen 24 saacmeedkeed oo banaanka u yaalo waa dadka fiiska ku raadiyay faalxumada iyo ijaafada gabadheen oo la soo istaagay gabadheen way yar tahay gabar yar waaye waa la dilay gacanka haq darana dishay qof guriga kula noolaya dishay mana aysan wax dhibaato iyo wax hadal iyo wax ay isma dhaxmarsadeen ma jiro gabadha waa la dilay gacanka haq darana dishay waxaan ka socdaa gabadha la dilay aan ra Facebook iyo baraha bulshada iyo TikTok meel walba loo dhigayna is dishay macna markaan tixraana kadibna gabadha waxaan cadaatay in ayda is dilin oo la dilay oo waliba laga soo toogtay dhabarka dambe madaxa gabadha waxaa la dhahay markaa xaafad tagnay gabadha ayda is dishay markaa dambe saligi markaa aadnay oo CID-da waxaan soo baxday gabadha in soo baxeen faro ejooyin oo xoogaa la jir dilay kadibna bistooladaas dhabarka dambe lagu soo dhaftay aanan nale Xasan Axmed Xasan gabadha oo la dilay ayaydeed ayaan ahay dilka loo geystay waxaana lagu soo jawaabay Facebook ee la soo dhigay in cunugteeda falxuma ay waxa ay ku dhimatay oo isna istishaa lagu soo ah maxay talay soo dhiga ha isdisha muxume qof ma gadaal iska dili karto hore qofta hore waa iska dili kartaa laakiin gadaal ma iska dili kartaa waa maay eheladii ay ka baxday marxuumada Ilaahay oo naxariisto meel walba ay joogaan dadka Soomaaliyeed oo dhan lagu tacsiiyay tan kale gabadhaas tacsiideeda dhibtaas oo ku dhacday si foolxun oo gabadha inta la dilay haddana la yiri maxay ahayd anagu maana aniga gabadha lama dilin ayada istishay aad baan ugu xunnahay waa ka xunnahay waana foolxuma waa cambaarana waxaas waxaan ogolnahay ama ogolaan doono maaha hase ahaatee wax walba muhiimadda markii laga raaco gabadha meydka ah waxaan saakay ku xabaalnay gurigeedii runta ahaa kale afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in hoggaanka baarista dambiyada ay baarayaan arinta iyo sida ay u dhacday gabadhan dhimashadeeda natiijada ummadda Soomaaliyeed ee ehelada marxuumada ka dhimatay ay la wadaagi doonaan marka ay soo dhameystiraan baaritaanadooda Cabdullaahi Faarax Nuur Iriiso wararka telefishinka Soomaali Cable TV magaalada Muqdisho
قطب كاسي ايانا داود يال ودن بي روحي دالك يدي بدن اغسو غارة يوحي اللي غانت كداوني سين تلافشن كصومالي كيبل سي غارة استوديس مغالة نيروبي وحانا ورك يدين اخرين ايان اغو عبدالله احمد علي عنيق ادمان ورياشي غالا قيب غالي تبين تا ورك دمان تينوسكو دوبان وحان ادلان نهاي نبد جليو